طبعا بشرى كان صوري مادي خاصة باش الجدوى قارهان برترة وانا مرتبة تاي من اوكينا مو بشرى صماع اولنجا ادبا مرتقانا اوغو فرحصان اي انا قصر اوغان قرمان تاي هنا داني جدو وانيتا ويرسان اي حرمكا دا ودانا ومجعلنا اي وحاقر نمو قرابيننا إلى المطعم مروا بواسكار حسان فبقيني يسوحال كان كوي كان مروا بواسكار حسان ومطعم أسكار حسان سيرب بواما وبرا مغطا ولكن على دورة الشرمة كهاشم كان أهد أسايا مدرقات بنا نغوصا مايا سيرب رب بنا نغوصا مايا حماسات رب بنا نغوكو لكم مايا ولعنا وعنده الحقيقية مروا بواسكار حسان جعل عاي إلى المطعم أسكار حسان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحسيت أن إن شاء الله إن من لم يحجنا أصبحنا بليانا إن حرية قبلتك جانسة نيروف بس ما يفر طالني كل دكتور إن وبل كلا جانس حقت أنا اليوم سوقها ما وحن بورينا بليانا إن أصبحنا أو أنت أنا بس إنه كان أمر كستم من لم يستعين نيروبي garisa re qofitiga xagar dheera ifo degaxli dhamaan inaan soo aha isku xirmaan oo muxuu aha beesh uu istaagto in markaas tumnimadeeda ay muxuu aha kor u qaad muhiimadu waa muhiim insha Allah halkaas ay soo gudbayna waana salaamatiin dadka badanka oo ka dhawaajinaya midnimada reerka waxay la tahay dhalinyarada waxa halkan isugu keenay waa midnimo Soomaa ومعتقد تهلا وحان مركب برنامج كان نقيمين سيقوم ويمسن قلعنا وحان نصور دوينا يا وراوكين أخنا السياسي أقوليها شعلنا دوروا هرمركو ولا ونصور دور على إيه بيشن هرمركي ولا مي عيسى نواع عيسى فردر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كتب سيدي يوسف oo idin sheegay maanta ajendaha saddex ajenda yahay ajendaha ugu koowaad wuxuu ahaa inay la caleema saaro beesha bartera dhalinyartooda countiga Garissa oo ka kooban lix xubnood jeemankooda iyo shan kalkaaliyaal oo shaqeeyaan inaan maanta meeshan lagu caleema saaro ومار في حفلات نوعا سكا كانت تاسع أجندة وكورة أجندة لغوت وبوا إن لغاها لو من نمو فاميكا ما دام أولو جيرو وقتي أضي ومار تي حساسية من تاسع تحدنا أجندة لغوت وبوا إن لغاها لو دلائرتان بلشا إن لغوها ديو لغطا ليو مار تي وحي لبوكينا يعقبها هوريالان ووفتي ميو سيدي اي او قد بلاين marka aniga ciisahan hadda waxaan u soo istaagay inaan ajendaha meesha ugu koowaad aan dartar geliyo oo aan ku dhawaaqo komitiga ama leadershipka dhalinyarada beesha bartere waxaan ka bilaabay waxaan ka bilaabayaa gudoomiye kuxigeenka beesha dhalinyartooda waxaan yiraahdaa Samatar Maxamed Samatar waa gudoomiye kuxigeenka dhalinyarta beesha bartere ee countiga waxaa laga dhigay secretary beesha bartere gabar la yiraahdo Istaahil Maxamed Bishaar iyadana ma arki way soo socotaa Istaahil waxaa ku xigaa oo secretary ku-xigeenkeeda secretary of Somalia waxaa lagu xog haye ku-xigeenka Istaahil waxaa la yiraahdaa Cabdixakiim Cabdullaahi Xasan Cabdixakiim waxaa kale oo
aan rabaa inaan sheego qofkan oo ah qasnaji haye af soomaali af garsi waxaa lagu dhahaa treasurer treasurer-ga beesha waxaa waaye sheekh xuseen salaad sheekh xuseen asagana waxaa u noqonayaa treasurer ku-xigeen cabdinaasir khaliif axmed marka saddexda nin oo hadda joogto iyo chairmankooda waxaa waaye iyo laba ruux oo maqan sheekh xuseen iyo istaahil maxamed waxaa waaye guddiga dhallinyarta beesha bartere ee countiga Garissa. Saacadan ka bilaabato markii usha loo dhiibo chairmanka waxaa la rabaa inaad siisiin dhallinyartan taageera garab istaag maaragtay tala iyo gurmadin inagoo beesha waxgaradkeeda maamooyinka hooyayaashood walaaladood ah waxaa la rabaa wiilashan inaad siisiin wixii taageera oo ay idinku taageeri karaan. Marka waxaan kusoo dhoweynayaa chairmanka beesha culyaan kusoo aadan asaga ayaa la rabaa inuu u dhigo usha chairmanka dhigiisa beesha bartere kusoo soo dhowe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalfadii waxay maraysaa meeshii hadday sheegayna gabagabadii bay soo gaartay muhiimadda xalfadda loo imaadana maanta ay rabna inaan guda galno. Marka saawtiin chairmanka ama guddoomiyaha beesha bartere ee xilka loo dhiibayo dhallinyarada ayaan rabnaa si official ah ama si cad inaan ugu wareejino xilkii inigana shaahid aa ka noqotaan aniga oo chairmankii dhallinyaradii beesha cawlaanane aan ku wareejiyo xilkii waxaan rabaa inuu chairmanka beesha uu inta soo istaago baana chairman Hashim inta soo istaag ushi baan ku wareejinaynaa saacadda laga bilaabo waxaan rabaa chairmanka inaan ku wareejiyo ushi saacadda laga bilaabo beesha bartire saacadda laga bilaabo aniga ayaa xilka soo hogaamiyey waxaana tahay gudoomiyihii lagu qayr alaaka maanta aada u faraxsannahay madaxana furan insha allahu jeermankeena waa la shaqayn doonaa wax ka dambe waa imi salaamay dhammaantiin magacayga waa cabdixakiin cabdullaahi xasan soo dhaweynaya sababu mahadsindeena nagu soo dadbasheen gudoomiyeena waa isla insha allahu waa isla shaqayn doonaa insha allahu insha allahu waan shaqayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan u faraxsanahay maanta, farxad aan la soo koobi karin. Runtii dhallinyarada maanta halkan la soo gaarsiisay aad baa u mahadsantihiin, khaas ahaan Hashim, waayo wixii maanta xilkan meeshan lagu soo doorto halkan lagu soo joojiyey waa dulqaad iyo dhabar reerka u leedahay. Aad baan kugu faraxsannahay, waana ku garab taagannahay walaalkeena Hashim iyo maaragtaye guddiga maanta lasoo sheegay. Aad baa u faraxsannahay, garabkiina aan taagannahay, aadna noogu shaqeeya. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamay marti sharafta kasoo qayb gashay halkan. Aad iyo aad baan isalaamayaa dhallinyarada, kaamiraysayaasha dhammaantood, iyo intii noo soo imaatay ee halkan martigelinta aan ugu sameynay dhammaantood aan salaamayaa. Ani waa Firdows Maxamed Maxamed Qamaar baa layidhaahda. Kulay dhallinyarada halkan reer Garissa baan ahay maaragtay hawshan ku dhex jirtay. Maasha allah aad iyo aad baan isalaamayaa midnimada reerka iyo maaragtay isku duubnida unbaan waxay ahayd baan ka talinaa. Marka insha allahu tacaala in badan baan usoo dhabar adeegnay oon soo wadnay midnimada reerka iyo isku duubnida. Insha allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeyana inay sidaa iyo si kasii fiican ay ahaato baan rajaynaynaa insha allah hadduu ilaahay idmo midnimaan rajaynaya insha allah. Soomaali waxay ku maamahday qof ka hadal badan hadduu horta hadla wuxuu ku reebay malahan hadduu gadaasha hadlana sidoo kale aad baa idiin salaamaa dhammaantiin barasho wanaagsan. Waxaan idin soo salaamaya xiriirinka dhadhaad khaasatan xarida dhagaxley dhammaan beesha bartera oo xiriirinka dhadhaad jooga idin salaamaya salaamullahi calayka aad baa salaamutiin. Waxaan idin leeyahay waqti walba beesha juu
عيد وصلات محمد أحمد عيد أنا أقول أنت أفضل ما سمعنا عيد وعيد وحان شيء روحل كلما رحلت أنا أقدر سبب الهدى مرك أردت أنا سوى أساسي إني لو أتفرط أبا صوم الله حتى أنا ماشي حان تاقنا هاي بوش قدن بيسان تاقنا هاي مرحلة أنا صوم الله مرحلة أدوى أركاب وإلهي إلهي صوم بقي إلي إنه نوقف جانا سبب إلي قلت كان هذا صعود وهذا لقم قوي هالشيء سلح شيء لنا كعلاج سياسة كم جرو دوارات عن عيد وتشاهد عن سعيد عن تشاهد معها وأتن أنا جا رأي أنا معها برتاحها وتشاهد معه إذا هما هو جري نمرها نينك وراء كنا ترى نص هذا السنة يريد يوقف عن تهي نينك كلا أول دوارات هو كنا ترى وراء وحنا لو قصرنا إن ما تر نسوي كنا وراء نما شرط ترى نص عن أرنوت رجعتن هذا قلتنا هاي وقال الكل لا حدنا dadka oo dad weyn baadiyan waalidiin baan leenahay waalidiinta inay noo yeeshaan oo xushmad iyo wanaag baan la dhaxayaa arinta waxaan u soo xayiray inaan waalidiinta aan gacmaha aan qabno inaan ayaga ay rafaan dhibaatooyin fara badan oo ayaga ay soo gaarto aan tiirin baadiyan waxaan ka mid ah qof aduun aan soo dhayn isbitaalka dadka aan ku boqono ee qabriyada qaliyaradan ay xoog ay saaran arinta guud oo familiga inaan hoos aan ugu dhacan xumaato maaha dhibaatooyin dadku dhibaatooyin maaha أريدنا وفرت هاي نوال بنا أريدنا نروح هاد بالعام يا رج يا هول أريد وفرت هاي كان يربس كم كنا نركب هذه الشيء من أيني أريد أني فرت هاي أريد أي سنة هاد هذا محاولة أنا كسر دوا بدوني ها بس بترى هاشب هاشب كسر دوا لنا ما أنت تو مال حماسة بدن فنت ومال فرحة له ومال ما أرتى ما أرتى بس ما أنت كوين ولنا ريكورد أنك عند جالس جالا مركو ود عن سلام يا مرتي شرفت وهر جبن كان أولهم هجي نوبي مرة حريه قهرتي من الدار داود يو نين إلهن إبراهيم عبد الرزاق أبو فلي عمرين عندك ماركين هو يمكن شرفت بدن علوم هذا وديعش أنت نلا جوكت قفل ب مجا مصب كوهل كان قفل يعني السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الكي ما أنت مصي دهرو إن ده مرارو لكن سيارته حاولين أن من ما غير كان كشقينا وأوصل لذني فنتي وقت بنا وصل بحي ما غنى إن ما أنت أبو في الشباب نروح نقعدنا أنا تيم كي جا وحنكون شقينا ده إن شاء الله ترى وراك أنا أولاش أنا كاشن أنا أولين كأنا كاشن أنا دنيا هذا بودي يو أنت كلا أو دنيا هذا كل بركو جرت كاشن أنا أنا أولاش كأنا دون إن شاء الله وحنين بدري دون وحن أروح فرحان لها ما دام الجمل كبير جو أولاش أولان أنا أصلي كلا ما نهمه صوت ما أدري أنا أصلي كلا أنك إنه هواي ما أنا من بره كلا نعمنا ما سياط حنا هذا هيزو لكن حريم فمن ذا جرتي هري يعني معناها ورسي حريمي وقتي وما جنسيها مصيبة مو هالناس نفتيسة وذي شيء أنا بحسع وقتي را دل حسع فيني كل يوم ناوعني سياسة الله ما هو موسى وديني وقول ما هسي هسي إن شاء الله ورش كان دونا هرتو الحجر تا لما كلام مقنن أنت ما كان بلايل وحنسيب جار يوم هالعلينا رنتي فاز جيمان سمعت محمد وفهم تعلمت أنا نفتي سوسر بالبيان شغلي سوسر تري حافظ البوابات كم بدي أنا حافظ موتري وإحنا كبر يوم أنت ما أرتاع رسالة ما أنت نحتاج مسجد اللي فهمتي ما كان لا يهم قبله نقل مستعري ووقت جاي أنا رب هنا لغالي عن هل كان هو قبل معنا نلقى رب تعلمنا يوم أرتاع بوابين تقول أيه ما هو مهد علينا وهاكل هو مهد علينا يا قالوا إن نيجي أمانة لجوجته، إيه قالوا إن نيوس كده ما أنت متدالة، ووهر يا أبا إنك ما بنده، رمتي أصلاً ما أنت أي معروف الحين، أصلاً سجارة ما هو محد علنا، أنت أسك بعدي، هل أري بان هواين الضوء، هل أري أو رمتي واحد ماشي سكوري ماني مهمة ده الغلط ما سدح قلب سدح ما يكونش على ده، قلب الكويت وهو ها ما أنت أنا ندي نيجي المثال لها أمر عاونا. البش ورب ما سنتاي ما حنا ضدك كعب البلدناه أنا كحيل البلدناه ما حنا كعب البلدناه بس وحيي أركان معنا إن أن وح وذي كرب تاني هو نجوا ولكن عيسو هذا إجا نبض المانت إجا أغلب بدن إجا حيل مبض بدن إجا أقوم بدن
balse waxay weebatan jaaniskan yar inay dhalinyarada ay ka yar macnaheey siiyaan sifa ay u qoodaan iskaga fariishka insha Allah ee aanayna ma shaqayn doona kama tagayna qodayasheena kama tagin dad baan u haysaa inay qodayashe ka soo talaabsan la qoday kama tagayna oo la ogeyn oo nala qadayeen oo naga laabteen ee anaga oo madax bannaan ee sharikan wax badan buu leeyahay taariikh buu leeyahay ee nimana soo dheeraatu leeyahay laakiin waxa aan arnaa waxa weeye meel buu joognaa inaan muleeyna maskaxda dhalinyarada runtii maskaxdeena waa mideyn doonaa garabkan isqabsan doonaa waana muuqan doonaa Gaarisa dhexdeeda midnimada adkeyna aan wada shaqeyno yaana dhihin macnaha dad yar baa meesha istaagay dad yar ma yihiin runtii aqliga kulli aan meeshan ku imaanaan qabnaa waxna waan qaban doonaa waxna bedeli karnaa waxaan leeyahay haweenka maamooyinka hooyooshan ee garbahan isqabsanna runtii haweenka rag bedela inta badan haweenka rag bedela sababta haweenka waxay ku bedelaan maxaa waaye raggaan intaan leeyahay rabbiisiin hoostiina ay ka soo baxeen guriga ay ka soo baxeen mid aad dasheen iyo mid aad wada joogtaan iyo mid walaalka ahba qofkan maanta wax usoo sheegto intan hoos waxa usoo sheegtay ma istaagay ilaa rabba waa loo imaado laakiin ninka haddaad aamustaan or maanta faraxka qaadaan meel ma gaaro guriga midnimadaan adkeyna insha allah wax u koobay maanta laga hadlayo waa midnimada reerkaan alla adkeeyo insha allah risaalada aa ku farxtaan waa imaan doontaa insha allahu tacaala insha allah saan jecelnahay walaalkay jermanka kusow waan wada shaqeyn doonaa insha allah sidaan anaga jeclahay inta kale anaga maqan war raadin doonaa soomaalida Gaaris ku nool ama beesha absama ama kuumada waxay naga maqan waan kulmi doonaa wada shaqeyn waan yeelan doonaa aad baan ugu faraxsanahay maanta kulley waa wax reerka uu leeyahay waxaan aniga leeyahay maaha laakiin waxaan jeclahay insha allahu tacaala wada shaqeyn dhabaan inay naga dhexeyso waxaan iloobay ilmaan hadal kuma jira runtii arrintan way dheereed meel dheer ay kasoo bilaabatay waxaa jirtay dhalinyaro qurbi jooga oo ugu horeeya walaalkay Cabdifataax Shukuur hadda fadhiya asagoo inta joogay iyo arrintan nala waday qara laasiyo rag badan oo waxaa jiray nabi ogaadina ay wa halkaas joogo markay imaadeena garab bayna wasiiyeen qaarkood hadda ma joogan sida asaga idin sheegay waa wada fadhiyaan ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay dadkan ama reerkan waxay rabaan garab istaagiina dhalinyaro yar waaye dadkan inta badan hadda soo baxay meel walba dhaqaalaha noqoto maskax ha noqoto inta badan magu boolisaan aana wada shaqeyna meel walba joogtaan aan wada xiriirnaa jecelnaha insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu chairmanka chairman haddayna waan kuu sheegay waxaan kuhi mas-uuliyad aad iyo aad culus baa ku kortay waxay hadda ka bilowdana shaqo fara badan baa lagaga baahan yahay duqeyda dhalinyarada haweenka iyo dadka hadda culyaamaha waxaa soo dhan in aad isku wadaal rabaa oo waa dhowr la dhihin hebluug baa saanahay iyo hebluug lama shiraay mida kale waxaa rabaa ninkan mas-uuliyadda u dhiibteen inaad la shaqaystaan yay noqon inuun ninkii intii nin xabaali ninkeeda laiskaga dhacba yaa la dhihin ninkan wuxuu baahan yahay inaad la shaqaystaan waxaana rabaa inaan fariin u diro dhalinyarada meelay joogaanba maadaama nafaas aan haasto qolo media in ay dhalinyarada meelay joogaanba muqaadaraadka iyo waxyaabaha ay ku jiraan ay iska daayaan waxaana codsanaynaa insha allah waanagu iskaashanayno dhalinyarada Gaarisa county oo dhan inaan la imaan doono barnaamij oo shaqo abuure oo dhalinyarada wax badan loola qabanayo inaan insha allahu aan keeni doono oo arrinta ayadana insha allah bay dhalinyarada anfici doono waxaan rabaa oo kale inaan dardaaran siiyo guddiga la shaqaynayo ninkan xalfad aada u quruxsan baa noo dhigteen hataa meeshan hadday waxaa joogay inaad maqlaysan mooye osbidhiigii baa imaaday inta waa meel aad weyn meel osbidhiig u imaaday marka waxaan codsanaynaa dadka sharafta iyo qiimiga maanta lagu bixiyey oo hawsha ayada xilka ayaga maanta lagu wareejiyey in ay toolka meel fiican uga soo baxaan oo weliba khaasatan programka dhalinyarada chairman wixii ka bilowda caawo inaad macnaha la shaqaysaan waxaa dardaaran rabaa inaan kuu sheego mar walba nin tashala noqo nin keli cid taliya ha noqonin marku mas-uuliyad lagu dhiibo haddaa keli caa taliso geedka waxma gaarsiinaysa laakiin haddaa mar walba tashato oo guddigaada iyo wax walba oo kaa dambeeya aa la tashato meel fiican baa la gaari doonaa marka insha allahu annagana waan haddayna waan ballan qaade haddana waan ku celinaa wixii saacaddan ka bilaad markii meesha laga baxo chairmanka waan is wadaarsanaynaa lambaradaana waxaana ballanne inaan chairmanka la shaqeyn doono insha allah waa ii sheeg waxaan dhehe
xalfada kadambeyso jeemanka xilka aad uga wareejinaysiin ilaa meesha kamuu bixisamaa uu ka tegi doonaa maalinta xilka laga wareejinayo inuu sheego saddex iyo afar wiiloo asaga shaqo u geeya saddex iyo afar wiiloo gabar uu dhisay wax badan oo kalena uu sheegi doonaa insha allahu annagana waa ku gabnaanayna aad baa umaadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Thank you.